halkan oo ah garow ayaa wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland tababar uga furtay shaqaale ka kala socda shan degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland. Tababarka ayaa ku saabsanaa habka maaraynta xogta maaliyadda iyo barashada aasaaska kombiyuutarka, arintaas oo wasaaraddu uga gol leedahay in kor u qaadid lagu sameeyo wax soo saarka degmooyinka iyo helidda xogta dhaqaale ee degmada oo kaydsan. Tababarka oo soconaya muddo 12 ah waxaa ka faa'iideysanaya shaqaale ka kala socda degmooyinka Galdagob, Burtinle, Eyl iyo degmada Bandarbeyla, waxaana iska kaashaday wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo hay'adda UN Habitat, iyadoo furitaankiisii ay goobjoog ahaayeen wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo mas-uul ka socday hay'adda Habitat. Agaasimaha waaxda tababarada wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdiqaadir Cali Ismaaciil, ayaa sharaxaya ahmiyadda tababarka. Oo lagu baranayo basic IT wuxuu noo socon doonaa 12 haddii la haydmo, waana xirfad fiican oo loo baahan yahay shaqadeenna iyo hanaankeena xisaabaad ee kor u qaadayso. Kasoo qaybgalayaasha waxaan rajaynaynaa inay yihiin dadkii loogu talagalay tababarkan oo ku shaqeeya xirfadooda oo ka faa'iideysan doona, lana arki doono haddii la haydmo degmooyinkooda marka lagu soo kormoolo, iyagoo shaqadooda wata aqoontiina laga dheehan karo. Waxaa kale ku baruurinaynaa kasoo qaybgalayaasha muddada 12 inay u dhawaan eegaan taymka loogu talagalay jadwalka, yimaadaan xilliga la xiraayo wax, maadaama magaalada u timaadeen tababarkan, waxaa la rabaa saacadaha wax kale inay gashan waxbarasho, habeenkiina la akhriyo duruusta in la dhigo. Waxaa jir jibasay macalimiintu ii sheegeen kuwan su-aalo markii maanta qaadataan beryo kale waa la iska weydiinayaa wax marka duruusta oo badan iyo waqtiga oo yar waxay u baahan tahay inaa habeen maalin shaqayno. Mas-uul ka socday hay-adda Habitat ayaa kulanka isna ka hadlay. Waxaan u rajaynaynaa in ay ka faa'iideystaan tababarkan, runtii waa tababar aada qaali u ah oo la rabo in si fiican aad habeenkii ku noqotaan laba buug oo waaweyn weeye waqtiga 12 weeye waqtigu. Haddii aad idinka ka dhigo tababarka marka aad dhammaataan xagga tagtaan wasaaradda maaliyadda weydii iman doontaa, waxayna fiirinaysaa bal sidii aad ugu bilowdeen shaqada wuxuu u badan yahay dakhliyada qaybaha dakhliga ururinaya iyo tababarka u badan yahay qaabkay dakhliga u ururin lahaayeen iyo xisaabaadkiisa. Marka waxaan filayaa tababarkan markuu idiin dhammaado inaad halkan kala tagtaan aqoon aad hadhowto wax kaga bedeshaan qaabka dakhli soo ururinta ee degmada. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdullaahi Siciid Yuusuf, ayaa kula dardaarmay ka faa'iideystayaasha tababarkan in ay sida ugu habboon u weelayaan waxa la barayo. Waa ballaaran, dakhli qaaday, asad sameeyey, dhul iyo guryo iyo muxuu ahaay wax oo dhanna muxuu ahaa u baahan in loo asad garayo la xiray. Marka barnaamijka inuu weynaado dowladda Puntland uu ka go'naado wasaaradda maaliyadduna liib noogu tahay, annaguna aan la hirgelin doono wixi commitmentiga iyaga xagga iyaga waa soo dhaweynaya. Waxaan rabaa dardaar yar inaan siiyo shaqaalaha dowladaha hoose ee shanta degmo ka yimid. Runtii inta tababarkan lagu jiro inuusan dayacmin, dabcan dayaca waxaan ka wadaa atandhasiga in la ilaaliyo waqtiga soo gelitaanka iyo bixida iyo ka faa'iideysiga duruusta meesha laydin keenay darteed, sababtoo ah masaafooyin 200 iyo 300 kilomitir ka badan baa laga yimid Jiriban iyo Eyl, waad garanaysaan Bandarbeyla, waxa halka loo soo doontana waa aqoon. Marka aqoontaas habeenkiina inay guryihiina ku hoyato, maalintiina meeshaan dream point aan joogno waa inay timaadaa idinku ka falcelinaya waxaa barateen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cumar Xasan Fiqi, ayaa si rasmi ah tababarka u furay. Insha Allahu tacaala ka wasaaradda maaliyadda ahaan saad ogtihiin, hadda waxaan ka qayb qaadanaa haddii noqon lahayd amniga degmooyinka, waxaan ka qayb qaadanaa oo ah police stationada dhammaantood mushaarkooda maintenancigooda kulliba wax bixisa dowladda dhexe. Waxaan kaloo dowladda dhexe ka qayb qaadataa ceelasheeda hadday jabaan, hadday maintenance u baahayn intaba dowladda dhexe ka qayb qaadataa. Waxaan wadnaa qorshe insha allahu tacaala aan rabno in aan isku urino dakhliga ku baxa degmo kasta, kabacdina haddii capacityga degmadaas yeelato lagu wareejiyo si ay dakhliga u maamusho. Laakiin degmada ayaa laga rabaa, degmooyinka ayaa laga rabaa inay tusaan dowladda dhexe inay capacityga leeyihiin oo ay
دخل جودنا مارين كران دخل حسب السوق كلين كران سيرفيسيات اللي هم باين قول الجينا أي مارت معه هاي لورين كران إن شاء الله تعالى محمد إبراهيم قال لي ورباهين الدولة ده قروي